بسم الله، السلام عليكم. كسو دوان مركلة كورسدين HTML ومحمى هذا تاريخ دو كوي سودان كبير شكواد لابوكن كوي لاباتن مانتا عشر كان حانكو قادن ينا هدو على هدمو قوضو بادن وعشر كسدحات HTML attributes سان قادن ينا غارهان قوضو بادن the href attribute CRC attribute width and height attribute alt attribute alternative laga soo gaabiyay style attribute lang attribute iyo title attribute marka insha Allah da wax kale ku dari karno oo ku dareyna laakin intaas hadda target keenu u yahay ee 10 page kan badanaan maartay website kan w3schools.com oo page kugu fiican maartay laga baran karo koorsadan iyo koorsooyinka la xiriira website dhisanada iyo maartay iyo web development iga dhan way so marka maanta qodobkan aan qaadanayna attribute ka HTML attribute HTML attributes provide additional information about the HTML element wuxuu provide gray u bixiya warbixin dheeraad ah oo ku saabsan HTML element HTML element wuxuu yahay waan soo qaadanay from the start tag to the end tag ee isku jira HTML element HTML attribute can have attributes HTML elements can have attributes HTML element yada oo start tag end tag ah well hankaran attributes attributes are just additional information why oo ku saabsan HTML element ga waana arki doonaa casharadeena sida normal ka ah laba qayb ay ka kooban yihiin qayb theoretically ah oo qaabkan hadda ay qayb practically ah oo ficil ahaan u sameeyneyno waana isku dhinac wadna cashir kasta labadaas qaybo ka kooban yahay intaan ficilka u bedelin inay sharaxaada iyo qeexitaanada ay ka horeysa fiican waana sida hadda aan sameyneyno qofkii waxaan ku xijinaynaa sida kale marka qofka hadduu labada isku darsado fahamkiisa wuxuu noqonaa si dhibla gudaha aqoonta u galeysa marka waana sida sababta saan uga bilaan qofkii lacala kan ay ku adkaato tiyoriga sharaxaadiisana wuxuu si faahfaahsan ugu fahmi karaa practical marka labada dhibbo inaad mudnaanta iyo maaragtay concentratiga aad siisid ku dadaal HTML attributes provide additional information about elements attributes waxay bixiyaan warbixin dheeraada oo ku saabsan elementsyada attributes are always specified in the start tag waxa markasta lagu qeexaa start tag waan arki doonaa start tag saano kale inta kan oo kale marku saaso kale yahay attributes usually come in name value pairs like name equal value wuxuu ku yimaadaan inta badan laba labo iskula socdaan so name iyo value so waxana waxa ay yihiin marka hadda ficil ahaan u sameynana arki doontiin so aan ku hormarno marka the href attribute href attribute ka href la yiraahdo so wuxuu qusay kan ku saabsan marka linki la aadaayo so tag uu la shaqeeyeen waa tag marka a tag ayuu soo hoos galaa so a tag wuxuu waxa waayay yani wuxuu u taagan yahay links ayuu meesha ay tagad ka aragtid idmir suxu qeexitaan u sii yahay in meeshaas links uu soo galaayo oo link la isticmaalayo marka in waxa laga soo gaabiyo anchor tag ama a tag defines marka hyperlink hyperlinkina waxa waaye page ku dhiiba waxa isbedelaya waa hyper xaalad ka xaalad sidaa da buugo kale marka ku horyaalo marka page akhrisid page kale marka gudbays maxaa sameyn waa bedeli maana waa rogeysaa rogitaankaas ro rogitaanki marka page-ka hadda waxa maadaama la fiirsanayo sidaan ay yihiin buug manual ahaan u bedelinaysa ku horyaala laakin kan digital waaye so marka habki aad page to page aad uga gudbi lahayd asaga dhex dusi lahayd waaye hyperlinks hyper baabuurt hyper ka hata markan hadda oo moodalada u dambeeyay soo baxay 20-30 kilometer markaad wadid ama gaas siisid hadba baabuurka moodalkiisa dambe ku xirantahay wuxuu yahay marka gaaska siisid wuxuu inta hore battery isticmaala wixii intaas ka koray limitka marka la gaaro wixii ka koray wuxuu isuro wuxuu isticmaala motorka ka caay motorka isticmaala so marka hybridka baabuurta hybrid marka la leeyahay marka hybrid waa ereyada asal ahaan isla waa so marka wax xaalad ka baxay xaalad kale u baxay u gudbay waa so a tag hadaad ba aragtid marka wuxuu qeexaa oo hyperlinks
بيجتك اللي سقط طلابة فعل هانا وصميان دونا إسلا حدا وانا أركينا The href attribute مارك attribute ka href na specifies the URL of the page the link goes to كان مارك وحوقي حاو شايقا URL ka page ka meshu آذا URL وحاواي وحشر كي هو هرنير يانكو سو شرحاني وانتا سادا عن بلوك الساري بعد أركتان URL ka so meshu يعني oo aadi laha ayaa lagu qeexaa marka href ka soo hadda marka waxaan sameeyneynaa ficil ahaan ayaan u sameeyneynaa si yani ay noogu fududaato waxa uu yahay aan u aragno soo marka practical kan waxaan ka bilaabeynaa Allahumma salli ala Muhammad waxaan ka bilaabeynaa href kaas soo waxa ugu horeeyo waa a tag u gala okay maxaan dhahnaa meeshan qodob waxaan ku soo sheegnay fiiri attributes are always specified in the start tag so markasta marka waxay galaan start tag ay galaan so that's why marka hadda a tag marka aan ku dhex sameeyneynaa marka href waa qoreysa href waxaan raacineynaa calaamada ay ahayd waxay la mid tahay kadib quotation website ka marka meeshaan lagu qoraa marka https website-yada full url ka meesha ku qoreyna okay okay waxaan leenahay laba calaamad oo forward slash ah oo isticmaalayna kadibna www okay www.jawhar.com leena jawhar.com website kaas baan aan booqano kadib waxaan sameeyneynaa waxaan xireynaa quotation key iyo tag kan waa malahan close tag malahan okay how close tag hadda marka close tag intaan gaarin close tag uu leeyahay intaan gaarin marka waxaan ku qoreynaa meesha waxaan leen halkan riix meesha oo qofka riix lahaa oo lagu wax tilmaamta lagu siin lahaa halkan riix ama guji so tag hadda xireyna marka tag hadda xireyna okay intaan hadda tijaabineyna waxaan leeyahay control s ama save gray ama file ka tagay sax ganoga save garan kartaa labada qaaba laakiin hadda waa control s ama save gray so waxaan imaana page ka taga okay waa kana halkan riix halkan riixa soo baxday ma dhag yani tusaale ahaan fiiriya waan ka qaadaa hadda jabiijka madama aan soo kiciyey waa wax dhan aan ka qaadaa si aad u aragtaan okay cut aan leeyahay save aan leeyahay waxa halkan riixda ka baxaysa adigu wax dhan aan rabaa aad ku arkaysiin page-ka inay wax soo koraan so waan ku soo laabanaa just undo baan leeyahay wixii ku soo celinaa waad aragtaa marka qaabka aan qoreysaa start tag href waxay la mid tahay website-ki url-kiisu fuul ha gelinaysaa wixii marka meeshaas lagu qor lahaa ku qoreysaa so hadda control s aan leeyahay waa safe greyna so markaa safe grey maxaa dhacaayo waxaan aadaa page-ki okay refresh aan sameynaa waxaan rabaa inay halkan riix soo baxdo waa tana halkan aan riixa kadib waxaan rabaa inuu igeeyo page-ki aan meesha ku qoraayo jawhar.com way shaqaysaa alxamdulilah subxaana malik alqudus balaayo qarxaa dhaca leeyahay ya rabbi ilaahyo saa sidhaant insha allah aan wax u barnayn dadkiisa runin wax bartaan markastaba nolosha saas eeta ilaahay khayr badel khayr qabo ma jeclan in dayn waxaan qabtaan laakiin waa ka xumahay raalli hada almuhim cashirkan qaadanayna wuxuu ku saabsan yahay marka sida beejka u inoo keeni lahaa okay waan aragnay marka waxaan u bedelaynaa beejka hadaan bedelno tusaale ahaan bbc aan u bedelaynaa bbc.com/somali control s aan leeyahay okay waxaan leeyahay marka hadda refresh haddii kan meesha wuxuu igeeyaa kii jawhar buu igeeyna hadda marka bbc aan rabaa inuu igeeyo waa kaasa way shaqaysa toos
waa warka u dambeeyay waxa hadda socda umaleynaa tibin toos ah waa laifada ay ku jirto. Almuhim marka waa kaasaa sida linkigyada ee bejkaaga link looga dhex sameeyo oo hadda meeshaan oo kale BBC oo kale lagu qori ku qori kartaa Jowhar ku qoreysaa waxa websaydyada markaad booqatid aad arkayso websaydyada kale inta link ee kugu link gareynayaan waa qaabka loo sameeyaa qaabkana. So isla website kaaga bejiskiisa markaad isku link gareynaysid dariiqan baa la maraa. Okay, intaas inaan isla fahmnaa rajaynaynaa horaan u soconno sharaxaadda waxbaa lagu fahmaa sababta aan u dhahay taas ah. Okay, wuxuu kuluna leeyahay meeshan you will learn more about links in HTML links chapter. Yacni wax badan oo linkiga ku saabsan waxaan ku qaadan doonaa chapter dhan oo la yiraahdo HTML links chapter waa kana kan waay kanaan ku wada qaadan doonaa. So intii hadda tusaale ahayd waxaa kaloo jira wax la yiraahdo CRC attribute. Attribute oo CRC source laga soo gaabiyay asigana wuxuu ka hoos shaqeeyaa ama ku dhex shaqeeyaa image IMG tag la yiraahdo oo image laga soo gaabiyay sawirada lagu soo geliya HTML page-ka. CRC-gana attribute-ka wuxuu qeexaa wadada loo marayo image-ka oo lagu soo bandhigay. The CRC attribute specifies the path to the image to be displayed. So kan hadda ficil ahaan aan u isticmaalaynaa waan arkeynaa shay kastaba sida aan sheegay waxa waaye waxaa ku ogaanaynaa sharaxaada. So kan wuxuu sheegaa tag inuu wax sabir yahay, kana wadadii aad sabirka kusoo qaadi lahayd meesha uu jiro dhinacu kaa jiro wixii wadadii meeshu yaalay meesha loo mar lahaa sourcigi waay marka aad ku gaari lahayd. So waxaan ka bilaabaynaa marka wuxuu u baahan horta inaan sawir aan safgareyno aan suubino sababto hadda sawir aan meel noogu safgareysan aan doonno ma lahan wax walba waxaan rabaa from the scratch bilowga ugu horey inaan iskala saan qaadno. So waxaan aadayna hadda tusaale ahaan Googleka aadayna sawir aan soo xareynaa Googleka tag sawir waxaan leeyahay tusaale ahaan libaax xayawaankan jecelnaho kamid yahay ama xayawaanada lagu jecel yahay. Okay, kan qamid umbaan iska soo qabsanaynaa odagan meesha fadhiya soo qabo. Okay, sidaan waxaan leenahay save image as waxaan ku save gareynaynaa folderkeeni oo dokumentiga inoo wax xareysnaa. Folderka wuxuu ahaa allahuma salli cala muxamed html course 1 ayuu ahaa. Okay, html course 1 ku save gareynaa. So file name-ka muhiim waa inaad la socoto aad ogaatid file name-ka marka waxaa libaax dhibic jbg. So dhibicdu wixii ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa extension. Extensionka waa in aad haysaa sidaas waa inaad u qortaa aadan waxba qaldin. So save aan leeyahay okay, libaax hadda wuxuu igu save garsan yahay meeshii waa kana inta isoo galo uu libaax. Okay, waxaan imaaneynaa marka barnaamijkeeni editorkan kacsanaynaa waxaan rabnaa marka in libaax meesha uu ku jiro aan fadhigiisa ugu tagno aan meeshaas ka soo saarno. So marka maxaan sameynaynaa hoos soo deg waxaan qoreynaa tag image-ka ahaa img attribute-ka marka start tag laga dhex sameynaa waa kana start tag aan ku dhex jirno kan laakiin markastaba waa hal end tag maba lahanba hal xabo waa img-ga. So waxaan qoreynaa marka attribute-ki ahaa SRC oo u taagan source waxay la mid tahay calaamadaas aan ku hor qoreynaa kadib waxaan furaynaa marka labadii kor libaax marka sida u qoraan qornaa sida u qornaa ayaan u qoreynaa libaax dot jbg. Okay, waan xireynaa marka control s aan dhahay waan safe gray control s aan dhahay waan safe gray. Okay, hoos igu soo deji sabar meesha waxaan aadaa bejkeygaan aadaa bejkeygaan aadaa. Okay, waxaan leenaa refresh. Okay, halkaa reexkii haddaa tuhaa kan libaaxa. Okay, libaaxa aad u weyn sawirka aad u weyn. So waan yareynaynaa dhib malahan.
وهن استعمال هنا attribute اللي راه width and height سبر كده مش بنو بوحي لباحي وكنا لكن ما يرين هنا دم الهن so سيغني system كيس كل ما سوق جلين هدوان عرقني سبر كا سمرك حاجة طلبة قابلة ولي ولي there are two ways to specify the URL in the in the CRC attribute لبا هب يا للسبيع للاستعمال لغوص يعني سورسيا ماشي و URL كي على لغة دونا so مد وحالي هذا absolute URL وهو حيودان وضع سعود هذا مستيران link links to an external image that is hosted on another website يعني سبرك هذا ماشي عن كسود الجنائي iyo ana website-ka ugu tagay oo meeshii ugu tagay oo website meesha uu ku jiro complete source slash markay quotation key www waxa full aan qoray ilaa sawirka aan ka tago waay okay note an external marka farin yar oo weesii saalo gir notice external images may be under copyright marka xogaa shuruuc waxa ku qaban karto copyright ah if you do not get permission to use it adaan ogolaash u heysin inaad isticmaasho you may be in a violation of copyright laws in addition marka sharciyada waxa ku qaban kar copyrightka in addition waxa intaas dheer you cannot control external images ma control kartid hatta it can be suddenly be removed or changed wala bedeli kara wala saari kara waxba yani lagu sameyn kara so si kastaa marka ma fiican inaad meel wax ka soo qaadid uu leeyahay oo kan fuulka okay maxa soo haray relative url mid kamid waxa jira marka oo qaraabo ah hoose yani midka ku hoos yaalo page kaad kugu jira leeyahay links to an image that is hosted with the website within the website oo ayaa yiraahda markan waa wixii aad gudaha kugu jiraan here the url does not need include domain the domain name url kuma baahno in ku jiro domain name ka yani www waxaas ma u baahnid if the url begins without slash haddii oo url ka uusan ka bilaabmaynin calaamadan slash ka it will be relative to the current page page ka marka ku jirtay ma noqon kartaa waa ki hadaan isticmaaleena process waxaan dhahnaa example source aan qornay waxay la mid tahay quotation key meeshan waxaan ku qornay libaax .jpg aan ku qornay so marka saasoo kale markuu yahay waa كي هذا نستعماله نوع. If the URL begins with slash هذا قبل هذا slash سيد كانوا قالوا يا هنا it will be relative to the domain مركا domain كي أيو كهير السماء. تيب أيو نسينا وحلي هاي مركا استوى it's almost always best to use relative URL أي في عن إن كان relative كلا استعماله they will not break if you change domain ما يعني ما برايان ما جوايان هذه الدومين كبدشو hadda marka intan waxa ku jira wax la yiraahdo width and height attribute attribute kan hadda waa u baahanahay sababta sabirka markuu meesha noo soo galay wuxuu noogu soo galay qaab aad weyn marka waa inaan soo yareynaa ilaa iyo xad so habka loo yareyn lahaa ama adi adjustment uu sameyn lahayd qaabka u baahan tahay iyo qaabka aad rabto uga dhigan lahayd ayuu ku saabsan yahay attribute kan so waxa la yiraahdaa width iyo height attributes so marka meeshaan aan tagnaa sameyna ficil ahaan ayagana so meeshii le marka siglan ku dareena space aan suubineyna width aan qoraa width okay waxaan la mid tahay quotation waxaan gelinaa waxaan leenahay بلعت سال هان وحلينا حي بقول بلع بقول علينا هاي اوكي سبيس هاي ديركي واي سيجن وحلينا هاي لاو بقول لاو بقول اوكي كنترول اس علينا هاي سف جرينينا كنترول اس okay han adeena page ki libaha uu noo jiray waa kan weyn yahay si markuu xaramna inaan wax yar oo fit aan ka dhigno oo aan arki karno ma control karno ah kan haa uu yaraaday laakiin xogaa ma qurxoon waa waa waxaan suubineynaa
waxaan suubinaynaa balaca wax yar ballaarinaynaa. Soo qor balaca waxaan leenahay 150. عليكم بابا. وعليك السلام بابا. 150. بقولي قنطن عن كدينا كنترولسنا ولا هي سيف كرينا اوكي ان هو بلا تعبنا خير سيد ودما او كان اقضي سو ادي مركا عبر كل ربي سيده لو باهي هي اميش اس لغا دغن كرنا ما وحان سمين كرنا كان وحان كدينا بقول انتن قنطن هاو سو سو دجيني ناسي قدان وكنا سو هادي عربتين بقولي بقولك كلا دي كرنا وحوما ساقف فلاذي سا و وقتي ادقلني سا وروري سا وقد قديني سا إلا سيد الروام وكو قرحيون كوي ما هادو وكنا سيد السيرو اسكو معقول واد سلاد هاي اوكي هذا واحد صار لي قلناي الى حد تاج اي اما اتريبيوت اتش ريف او لينكيغا ان سو ارغني سيدا لو غليو يو ايميج اي سورس سيدا لو دونو سورس سي اس ار سي اتريبيوت يو ويدث ان هاي اتريبيوت سدحنا هذا وان ارغناي غنا هورانو سوقنو اوكي محاح يقول مركا وحاجر واحد يرى alt attribute alt attribute وحلو استعمالا سابركو كلام مرمر عن شقيني انه يجر وحول بعد يعكر اما قف ان دول اه لحادة ارقر لمن ايا استعمالا ويبساتكي سو مركا سابرك ما اركي كارو لكن alternative مركا قرال ايا ماش كو بدل مركا قرال كدبعنا يقبر مشو واخري ليهين اما سي اخرسك كو فهمان سمرك سوي آخرين كرن آخر سكي كفاه ماي سمرك أتربيت كم حلقو تلا جلا إن كيس هدو سمرك أو شقين واي is the required alt attribute for the image tag specifies an alternative text for an image وهو قرال أو بديل كا سمرك if the image for some reason cannot be displayed حالات كستا أو سو مقوى سمرك هدي أجرتو aya qoraalkaas alternative ka oo bedelka ka ah sawirka muuqana la isticmaala so this can be due to slow connection waxa dhici karta inuu connection ka hooseeyo or an error in the SRC attribute ama qalad u baa jiri karo oo ku saabsan soo geli karo SRC ga or if the user uses screen reader ama hadii uu isticmaalayo screen reader qofka isticmaalaha هدو استعمال سكرين ريدر سكرين ريدر وحالا دها شاشة وح أخري أو لو طالع قال إن دولي شاشة وح لو أخري سو مقل كأي استعمالان سو وح وح كمقل أيام واي let's do مركا practical وسمينه ووح وح لو فهمه و practical سو theory practical كو أسكول نعوضنا سيدا عن شغني so that's what makes مارك تقف كفهمي إنه شيء سو جذها ول deep لو فهمه سو مركا دو حان سمينينا قرال او بدلا مركا وحان لينا هاي ميشا او اللي باحا وحان قرانا عاو سوركي اوكي اسلا اسيقو مبان ديرينينا مركا ميشا مبان وحان سمينينا او ديرينينا لبس هارا او باح وحان قرانا alt attribute كاها alt علامة دي حلمي تهي quotation key وحالين هاي سبر كانوا الليباح سو سبر كان اما سبر الليباح بس سبر كان اوكي والليباح اما او الليباح اوكي هنسو بنينا نعكده اوكي كنترول اس وانسيف جرين هنا هاي اللو بنينا سيف جريسو كدب حان عادينا بيجكي نحن سمعين هنا انو شقي اوكي مسوق جلين سو مركا احبانا خلطنا نسليها يا فيريو قالت سابر كان اللي بيح اوكي وحان كسارينا سوك كيكا كسارينا
attribute ko dhiska ayaa ka saareena suuq. No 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 cilad ma jirto, waa sax. Wuxuu qoraalkan muuqana marka sabirka aan ku dheelno, sabirka ayaa cilad ku sameeyneena oo inuusan soo saarmeynina ka dhigeyna. Markuu sabirka soo saarmeynin ayuu waxaa soo saarmaya qoraalkan, laakiin intuu sabirka jiro qoraalka ma soo saarmaya. So hadda marka waxaan sameyneynaa fiiriya, wax walba hadda normal waa sidooda waay. So sabirkan qarineynaa, aan qaldeynaa meeshii waxaan ka saarayna extension kaliya aan ka saarayna, so JBG aan ka saarayna, control S aan leeyahay waa safe greyna. So marka hadda sabirka maadaama ma shaqeyn doono, maadaama uusan sabirka shaqeyneynin, waxaa rajeyneynaa oo qasaba inay shaqeyso qoraalkan. Oo bedelka ka ah alternative waa bedel, waa wax sheegan hadii la waayo sheegan la arkaa la helo waa meesha soo galay buna dilo, waa bedelkiisa la helo. Marka bedelki waa kan hadda marka aan tagno page ka aan tagno, so refresh sameeyna, waa inuu libaaxa baxo qoraalka soo galo. Bismillah, yes, way shaqeysay. Waan aragnaa marka, so sawirka meesha uu ka baxay, maxaa shaqeynayo qoraalkii aan soo gelinay sawirkan waa libaax. So marka qofka indoolka ah ama qofka uu sawirka u shaqeyn waayo binary reason waxay noqonaysaa marka inuu kan usoo baxo, waa alternative text. So marka waxaan isku dayna qoraalka raba inaan kala goyno. Okay, waxaan kala goyneyna kuwan HR leen cusub aad sameyneysaa, yani wixii aad hoos soo kala saarne. So is marka horaan u socono, marka hadda waan soo barnay ALT ama alt attribute wuxuu u taagan yahay, waxa uu yahay. Hore aan hoos aan u socono, so wuxuu ku leeyahay see what happens if you try to display an image that does not exist. Waa sawirka haddii uusan shaqeynayn, waxa isku day waa marka waa wixii aan sameynayno kasan u qaladna anaga intii kale intu ku leeyahay, si wax ku fahamsiyo. Okay, attribute ka xigo waa style attribute. The style attribute is used to add styles to an element. Waxaa loogu talagalay style attribute kan in uu style waa habeen qurxin, style stylist yani qurxiye habeeye, marka waa wax style, wax lagu sii qurxinayo elementiga waa. Sida waxyaabaha la qurxinayo waxaa kamid ah lagu qurxinayo colorki, waxaa la qoraa ma font, farti, size-ka, cabirki iyo waxyaabo kale oo badan. So sida marka kuwa loo suubinayo loo qurxinayo ayuu wax ka sheegaa marka style-ka, style attribute-ka. Tusaale ahaan marka wax walbaba hawa tusaalaha aan ugu gudbeynaa wuxuu ku leeyahay kan hadda waa un tusaalo, laakiin casharo badan oo ku saabsan oo yacni wax badan oo warbixin ku saabsan style attribute-ka waxaa lagu baran doonaa uu leeyahay chapter dhan uu sameeyey HTML style meelahan ku jiraa. Waa kana waa casharka saddexaad meelaha soo noqon doona saddex marka inta laga tiriyo HTML styles si faahfaahsan oo badan. So hadda saan oo kale try marku meeshan la leeyahay kala daan ka fiirino ama ku fiirino way fududahay. Waa kana wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan paragraph, yani meesha paragraph-ka qoraalka ku jiray waxaan sameynayna hadda tusaale ahaan anaga hadda keeni oo kale haddaan ku laabano oo aan tagno naftirkeeda ku samayn karnaa bijkeena caadiga ahaa. Hadda fiiri ha fartaan oo kale fiiri meesha red uu ka dhigay, this is a red paragraph. Paragraph-ka marka intaan laga saaro oo attribute inta marka laga saaro style-ka u fiirsan fiirneyna waan jaraa keliya waan jaraa waxa waay just normal waa markaas waxaan leeyahay run just waa normal normal paragraph waa waxba ma raacsiisno, laakiin markii uu with style u yahay waxaan la geliya waa ujeedaa attribute-yada waxay galayaan markastaba opening tag ay galayaan. So wuxuu isku bedelay marka uu noqday red color, color red. Haddii aan rabo blue, haddii aan rabo meesha blue ay noqonaysaa blue. Run aan leeyahay
buluug noqday. Haddaan imaano beach keen, haddaan tagnana tusaale ahaan, hadda waxaan isku dayaa tusaale ahaan maxamed aadan meesha ku qoran tahay inaan ka dhigo midab jaalo kaleento ama cagaar midab aan u yeelaynaa. Okay, sharciga muxuu ahaa meeshaas aad tagaysaa, yani open tag waxaan ku sameynaysaa. Open tag marka waxaan ku qoreynaa style. Okay, kan ugu hooseeya waa style attribute. Marka style hamada sayloobin waxay la mid tahay okay color. Okay, waxaan leenahay labadaas dhibcood loo baahan yahay. Color waxaan leeyahay yellow waan leeyahay. Okay, waan xirana marka khalas control s no dhinaca waan seef gareynaa. So marka waxaan rabaa hoos soo dego maxamaadin inay jaalo noqoto khalugt way noqotay, waan aragnaa. Haddaan rabo inaan ka dhigo bluug, marka black kule marka hore ahayd bluu, hadda ka dhigaynaa bluu. Control s le dheh waa seef gareynaysaa markastaba. Hoosoo soo dego refresh dheh bluu waa kasa uu noqday. So iyadan aan kasii gudubno maxay noo soo haray waxa la yiraahdo the lang attribute. So the lang attribute, you should always include the lang attribute inside the HTML tag. Kan marka waxaa la geliyaa HTML tag kor aa la geliyaa, wuxuuna sheegaa marka luuqadda uga beejkaaga luuqadiisa oo wax lagu raadina waxa uu luuqadiisa uu yahay ama meesha lagu qoraa. So this means to assist search engines and browsers. Wuxuu kaalmeynaa, waxaa loola jeedaa in uu kaalmeeyo search engines, yani meelaha waxaa laga raadiyo Google-ka iyo marka la soo geliyo. So iyo browserada ayuu kaalmeynaa luuqadda. So af Soomaali marka waxaa ku raadinaya Google-ka oo af Soomaali waa maxay waxaan sida loo sameeyo sidaas markaa qoraysid jaaw qoraalkaas waa qoraalkii oo website-kaas lagu sameeyay, waa meesha waxaas ay ku jiraan ku geynaya marka taasu kaalmeena u fududeyna. So the following example specifies English as the language. Tusaalahan hadda oo soo xigo wuxuu qeexaa, yani uu noo sheegaa inuu yahay tusaalahan English ku soo qaateen luqadda Englishka. So marka anaga luqadda English kala daarabto inaad gelisid ama waxa luqadda Soomaaliga beejka waxa uu yahay, waxaad ku qeexaysaa meesha saad tagaysaa head HTML and HTML ka tagaysaa kaas kan ka kore. Okay, space waxaa qoraysaa attribute-ka magaciisa waxaa la dhahaa lang oo laga soo gaabiyay language. Waxay la mid tahay quotation-kii oo kore. Okay, English en English laga soo gaabiyay clear. Control s le wax ma isbedelaya dabcan hadda saan, laakiin waa okay, tagna meeshi wax ma isbedelaya, laakiin wuxuu caawinaa browser-yadii iyo search engines-ka oo wax lagu raadiyay Google-kii wixii wax lagu raadin lahaa sheegaa marka kaas saas waay. Laakiin hadda isbedel oo isla markaa hadda saan aan dhahno maaha luuqadda, hadda Soomaali tahay waa qaabkaas. Haddii English uu English America uu yahoo kaleento uu noo sii sheega hadda bal aan ku laabano meeshi wuxuu ku leeyahay country codes waxa la hajiro leeyahay can also be added to the language code in the lang attribute. Lang attribute-ka waxaa lagu dari karaa wax la yiraahdo country codes. So the first two characters define the language of the HTML page. Labada xaraf ugu horeeya waxay qeexayaan characters-yada language HTML page-ka, and the last two characters define the country. Tusaale ahaan marka aad fiiro kuwana EN iyo USA. EN marka waxay u taagan tahay waa first, the first two characters. Character waxaa la yiraahdaa alphabetic ama symbol, ama waa halka xaraf E keligeedu waa character, N waa character, marka characters isku yihiin. Marka the first two characters labada xabo ugu horeeso waxay qeexayaan sheegayaan
HTML language page page luqadda uu ku dhisan yahay. The last two marka labada xigta ugu dambeeyayna waxay sheegayaan luqadda wadanka laga isticmaalo. So English just a common language oo wadamo badan ay u tahay. So marka rabtid si gaar ah u rabtid American English ama US English marka rabtid qaabkaas aad suubinaysaa. Oo just meeshaan tageena marka meesha tagno waxaan sameynaynaa meesha data oo inta English uu ka ahaa is base aad waxa calaamada siyaarad isticmaalaysa waxaa ku qoraysaa US. Okay. For weniga yaran kara dar control S aan leeyahay. Khalas. Intaas waa barka. Okay, aan ka sii socono. Beesh waxa iska bedelay hadda waxa wax machine ka oo search machine ka caawinaya waa. Ashirku waa inuu sii dheeraano yaa laakin gabagabaan taagannaa saar jeclahay. The title attribute waa kan oo wixiisaha badanaa sigana. Title attribute defines some extra information about an element. Wuxuu bixiyaa maaragtay qeexa extra information oo element ku saabsan. The value of the title attribute will be displayed as a tooltip. Value-ga yani waxa qiimaha wixii meesha lagu qoray soo muuqashadooda waxay soo muuqanayaan sida tooltip waxa la yiraahdo wax marka meel kor saarto wixii ka soo baxayo kale. When you mouse over the element, markaad mouse-ka dul saartid element-ga ficil ahaan aan u sameynayna waana arkayna insha Allah taasa ka sii fudud wax fududeynayso. Haddii aan okay waxaan suubinaynaa keen leen tagana suka waxaa inoo furnaa maxamed kalarkii wixii kiyaan ka saareyna suuq style attribute kan ka saareyna waxaan ku bedeleyna hadda attribute ki title ka ahaa. Tusaale ahaan waxaan ku qoreyna waxaan leenahay title okay waxaan leenahay waxaan ahay aan ku qoraa suuq waxaan ahay qoralkaas arab inuu meesha ka soo muuqdo. Okay, control alt aan leeyahay control s aan leeyahay waa sifkareyna bijkan imaado kanu ahaa hadda wax ma muuqana waa inaan refresh suubiya kadib maxaa dhici doono kaasa waxaan ahay fartan weyn aan soo dhaweyna meeshaan marka fiir marka magacii aan kor saar maxaa soo baxaya waxaan ahay ayaa meeshaas ka soo baxays marka meesha saar fiir wax yaraa soo boodaa markaan kor saaro magacii waxaan ahay kaasa waxaan ahay marka siinu yani waxaas oo markii aad mouse-ka meesha kor saarto ka dul muuqanayo ayaa la yiraahdaa tooltip. Okay, isla arkaan filhalahaas hadii aan kan oo idinka tusiyana page-ka startigiis waxaan tageynaa example ku bixinayo. Okay, asi naftirkiis haddii aan kor saarti waa kaasa I'm header uu leeyahay marka the title so h2 dhex geliyay qoraalkan inta ku qoran ayaa inta kasoo baxaya I'm header marka haddaan waxaan ku qoro fiiri halkan aan ku qoraa tusaale ahaan fiiri halkan qoraalkaas soo bixi doono rana leeyahay refreshka u tahay meeshaan ranka okay wakaas fiiri halkan meeshaasay kasoo baxday marka mouse-ka kor saaro soo muuqana so title-ka ama tooltip kale waa kaasa intaas waaye aan iska xiro meeshkaas hore aan usii socono. Okay, meeshaan wuxuu leeyahay marka waxaan soo jeedinaynaa inta badan in la isticmaalo lowercase attribute. HTML standard does not require lower case attribute names. Ayaga uma baahno lower case inuu ahaado, laakiin the title attribute and all other attributes can be written with uppercase or lowercase like title or title. Yani qaab qoraalku ka sheekeena labada qaab waa rabta waa kuwa oo xuruuf si waaweyninka ahna oo qori kartaa si yaryar oo hoosana oo qori kartaa tusaale ahaan attribute-yada tusaale ahaan hadda title oo kale fiiri iyadoo far yar yar ahna waa tana iyadoo far waaweyn ahna waa kana labada qaabba u qori kartaa
si kastaba W3C waxay soo jeedisaa marka ay ku talisaa in la isticmaalo lowercase HTML-ka loo isticmaalo attribute lowercase-ka. And demands lowercase attribute for stricter document types like XHTML. Like marka XHTML tahayna waa baas qasaba lowercase-ka in loo soo isticmaalo. Waa version kale HTML-ka kuwii hore ah. Marka kaa la isticmaalayo waa qasab in oo ay farta yar tahay, laakiin midka normalka isticmaalayna qasab ma aha, laakiin waa tala soo jeedin iyo sida ku wacan tahay. Okay, enter marka wuxuu leeyahay waxa kala soo jeedin quit attribute values. Marka quit ku waa calaamadahan oo labada xabo kor saaran kuwan. Aan soo dhaweeyo wax yar, aan weyneeyo aadan u weyneeyo umaleyna wax yar. Okay. Quotation-ka oo kuwan waa kor saaran. Hadda wuxuu leeyahay waa good wuu leeyahay kan, kana kuwan kan hoosena ma lahan. So bad tacbiirkaas u siiyo inay xun tahay, kan kalena uu fiican yahay. So in la isticmaalo wanaagsan. So sometimes you have to use quotes. This example will not display the title attribute correctly because it contains a space. Wuxuu leeyahay waxa mararka qaar waa xano wanaagsan in la isticmaalo quotes-ka. Tusaalaha soo socda ma muujin doono title attribute-ka si oo correctly ah oo sax ah muu soo muujinayo, sababta wuxuu ka kooban yahay space ah ku jiro. Aan ku dhuftay inta tagno tusaale ahaan. Intaan ina si yar u fahmno muhiim waayo wuxuu ku leeyahay hadda farti geedka adeega waaweyn oo yaraya wax yar aan gadaal u laabto. Okay, title attribute-ka hadda fiir, you cannot omit quits. Ma ka boodi kartid, talaabsan kartid quit-ka oo ku jiro attribute value-ga if the value contains space. Hadii uu space u dhexeeyo, tusaale ahaan fiir meesha space ku jiro. Space markuu ku jiro, hadda aan kor saaro, hadda tusaale fiir, if you move the mouse over the paragraph above, paragraph-ka kore hadii aan mouse-ka kor saaro, your browser will only display the first word from the title. Wuxuu browser-kaaga display gareyna oo soo muujina keliya xarafka ugu horeeyo ee ku jira meeshan. Hadda tusaale aan fiiri, title-kan waxa waa laba, wuxuu ka kooban laba xaraf, laba kelmadood, about iyo W3 schools. So madam space u dhexeeyo wuxuu soo saari doonaa oo keliya xarafka ugu horeeya about. Aan fiirina marka paragraph-kan kor saara farta fiiriya, waxaas maxay soo baxay about keliya. Markaan paragraph-kan farta kor saara about keliya soo baxay, meel kasta aan ka saaro about. I hope in la arkayo, hadda wax yar aan soo weyneeyo. Waa kana markaan kor saara about keliya, about aa soo baxay. So in order marka si uu complete u soo saaro, marka maxay wanaagsan in la isticmaalo quotation-ki. Okay, aan isticmaalo. Markaas maxaa dhacay, aan fiirino inuu complete u soo saaro, waa run aan leeyahay. So hadda marka waxaa la rabaa inuu kulli u soo saaro. Yes, it works, way shaqeysa. Marcus, you know about, markaan kor saaro waxaa soo baxayo qoraalku warbixinta dheeraadka ama title-ki ama tooltip-ki ayuu soo saaraa. Space-kaas u dhexeeya dartiis waxaan isticmaalaa, laakiin quotation-ki, muhiimadda quotation-ki leeyahay marka waa markaas saas saano kaleeto waay. Laakiin haddii uusan space jirin, tusaale ahaan, oo wuxuu dhan aan ka wada dhigno hal erey aan ka wada dhigno, intaan hal erey ka wada dhigin, inuu waxaa idin tusinaa in uusan soo wada saaraynin. Fiir about keliya soo saara, waan aragnaa soo ma, hal erayn ka wada dhigeyna, kadib run aan leenahay uu soo wada saara hadda marka. Okay, laakiin space uma dhexeeyo. So marka hadduu space u dhexeeyo, waxaa qasab noqonayso in quotation-ka ay jiraan. Aan ka sii socono, waxaa kasta waqtigooda ka badan ma mudna in la sii siiyo. Okay, single or double quotation, waddan intaan kusoo qaadana. Kuwana marka wuxuu ku leeyahay dual quotation around attribute values are the most common in HTML. Inta badan waxaa si guud loo isticmaalaa oo common use ah
كان لبضة حبو سلا سعطة but single quotes can also be used حال كليس نوع الاستعمال كراه in some situations when the attribute values itself contains double quotes it is necessary to use a single quotes مرة قار وحاجر value نفتر كيس attribute value نفتر كيس إنو كاكوب ناوذ double مركز وكالات وحا استعمال اساس single كا استعمال تسالهان محالقة وضع بلاد انت مفيري value هو انت بلوغ أهواي نيم كانوا جذوت كواي وحي داتا ان اركين وعلا بالله وسوء الشقين مير وحان ديهن وهو بايرسيه سو مركا نيم ان فاليو سو اتريبيوت كان مقعي ساد وحاوة تايتل فاليو يسن واكنا قيم وحاوية سو مركا هدي اتريبيوت فاليو ويهي وكوكوية هاي دول كوتس سو مركا حان نسسر نقول نسو انها هالك لا استعماله انتن واكنا فايس فيرس مركا اور فايس فيرسا كان مركا لببر ديگن واكنا اسيغنا labadi oo ka bilaawday kan uu ku dhamaan kan dhaxada ku jira marka waxa laga dhigaa single la isticmaalaa so that was manta ugu dambeyn gabagabadeen soo gaarnay chapter summary gunaanud kiyo kooban html all html elements can have attributes wal han karaan href attribute of a specifies the url of the page to the link goes href attribute ka maaragtay a tag isticmaalayo waxay waxa loo isticmaalaa url page ka linkiga meesha uu ku geenaa waay url wuxuu yahay soo sheegney waa meesha score oo ah the blue gun ka dhignay what is an high attribute waxa loo isticmaalaa sawirka size kiisa warbixin ku saabsan ama lagu yareynayo ama lagu weynaynayo ama balac iyo dhirarka waay alt attribute waxa loo isticmaalaa sawirka wuxuu bixiyaa warbixin oo bedelka ah sawirka waana qoraal alternative text waay for an image haduu sawirku si shaqeynaynin ayaa la isticmaalaa si gaar ah waxa dadka indhaha la ama haddii sawirku uu shaqeyn waayo xataa waa loo baahayaa markaas the style attribute is used to add an style to an element style attribute waxa loo isticmaalaa asigana in lagu qurxiyo elementiga sida color yeelida font farta nooca ay tahay size ka cabirka iyo wixii la mid ah iyo dheerad intaas in ka badan waa loo isticmaalaa waxa kale soo qaadanay lang attribute oo html tag la gelinayo oo asigana ma aragtay luqada web page ka ku sheegay yani loo isticmaalaa in lagu ogaado wax raadintiisa uu kaalmeeyo so the title attribute kii ugu dambeeyay hadaan soo qaadanay asigana wuxuu sheegaa some extra information oo ku saabsan elementiga kulay waa kaas insha Allah waxa waayay 10 maanta kulay waa la faa'iideysan jecelahay laakiin waa u badnaa heading kan waa soo qaadanay maalin dhaweyd laakiin wax yar oo dulmar oo meel u dambeysan rabaa inaan wax yaraan ka saaro aan ka ogaano browserada automatically okay browsers automatically add some white spaces and margin before and after heading yani wuxuu ka wadaa tusaale ahaan browserada si automatically wuxuu ugu daraan wax space cad meel maran oo margin margin wala dhahaa ka hor iyo kadib heading wuxuu ka wadaa sidaan meesha maran inta iyo tan iyo waxa u dhaxeysa midda ka koreysa iyo midda ka hooseysa iyo ad space-da u dhaxeeya way si automatically ah waxa u sameeyo browserada sameeyaan so heading search engine uses the heading text structure to index the structure and content of the web page waxay u isticmaalaan search machine-nada si ay maaragtay index wax isku aadan qaab isku aadan oo nidaamsan content-iga waxyaabaha ku koobaya page-ka ku jira ay ku nidaamiyaan users often scheme a page by its heading hata inta badan dadka ay soo booqdaan ama page ka soo galaayaan waxa indhahooda qabanaya ama page ka ku soo raacaan waa waxaas header oo meesha ku yaala waay so waa muhiim in la isticmaalo si uu soo bandhigo oo u tusiyo dokumentiga sheyga ugu muhiimsan aan rabay hadda meeshaan u soo booqan waa inta waa qodobkan wuxuu ku leeyahay ogow uu isticmaal HTML heading for headings only yaani canaawinta warka meel waxa la waaweynaynaya oo soo jiidanaya la loo isticmaala but don't use how isticmaalin heading to make the text big or bold inaad big ama bold ka dhigtid inaad farta waaweynaysid ama bold ka dhigtid ahaan looma isticmaalo okay bigger heading
sidoo kale waa weyn ku soo soo qaadanay headings. Okay, each HTML heading has default size. Heading kasta wuxuu leeyahay number oo ku bilaawdo oo default ah ku yimaado. However, si kastaba marka you can specify the size of for any heading with the style attribute. Haddii aad rabto inaad cabirka aad weynaysid oo heading naftirkooda intii ay weyninkii lahaayeen inaad ka sii weynaysid, haddii aad rabtid waxaa isticmaalaysaa style attribute. Style-ka hadda waan soo baranay wuxuu ahaa casharka hadda oo attributes-kan kusoo dhiganay, adigoo isticmaalaya CSS font size property adoo isticmaalaya. Waa inta yar ugu dambeyso just waa kana, waa meeshii unbaad H1-ka aad ku qoreysaa style font size 60. Okay, 60 pixels leedahay, px pixel laga soo gaabiyay heading 1. So saasi noqona, haddaan fartan hadda sii weyneeyo oo meesha 60-ka ahan ka dhigo 160 oo kalento, 160 hadaan ka dhigo, run aan dhaw way weynaanaysaa oo ka saa aad u sii weynaatay. So aad u sii weynaatay. Okay, waa filan maalin dheer inoo ahayd, casharkan kan saasuu ku dhammaaday. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.